garimaa ay soo kuulo iyo xalaan ka yar xilli dib ugu dhigay tagay maxaa ku dhigay wargeedii su'aalkii markaa ka yimid inna la itaan bay khalsare qof la garanayo de bray bray masku haysto oo jaba magaaladu inay qaraar saar moodayo haddaan digadii soo joogsado kubba baawr ba saay dhaafo kubba baawr saw eegay oo waxa dhacday in la yiraahdo inaan waxa soo joogsado baawr hagaago ma maysan joogsado anoo garfuray si qada kuule tilambu ina kaalay eegay waan u gacan oo saaxiibiga si tukaa kubbu yiri habad kaal shan kuna caagad biyo tujoora baakeed jigeer ma leburu casan qof wax iskaas tuay waan u soo qaado hakeenu waa furayna kaalka shan kuna ana dadka kugu tagtagay saaxiibey madiday sida dadke dad ilaa kaal wuxuu gashanay dad bulaha la yaqaan sameeyna ma ya ana wuu ku tagay oo kaartaasiyad aan geela meesha doon aan noqotaa kale hay wariya mi tiifu ku bigay anu suuudiga la hadlaya waa waa ma tahay ya anu suuudiga la hadlaya xaaskayga kanada jooga la hadlaya ma kanada di tagay suuudiga hay igar allah way dhacday aabo hay fariin si qaad ma kii hay kadib qofulun tuugeeri u bigay waraa wadiga qof weyn ma baawr ma skeeb jirtaa markay ku yirbaxay ayadoo iska dhigisana waayahay ugu geeri waraa wadiga qof weyn ma baawr ugu soo yeeyay ma istaba ku talaga shay tomaavi waar kuma telegrin faraye iyo warayso de horta xaaladaydo iga dhadee say wax u jiraan waxa ka shaqaysa maxaa qaataa qofku markaa wareysay dibba lay dhaxaa haa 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 mis jeeyo mis jeeyo hay war waa shaqaya oo maxaa imisa qaataa say kan bil ma qaataa de ma barjur mu tabar mu ee wadbar say kan mi barjur ha geeyo qaataa hay ana ka qoyay ilaa uu tiisu waa taa gaariga mu taa tabla duwa ku qaan saabu dhaw ku kiisi gaariga waxa ma lacag baan mooyso waa waa oo jameene wala 9 milyon ama si basher la ilaa wala 9 milyon say kan bil qaato de waxa ka mi isa karaya ha aw waa soo dhaqanay isagoo de anigi i haysto de iga yaabon bijkan iyo qofkan oo garkan weyn ay ugu baxay waxaan ma wayn uun waan yidhi digisana oo garkan hadaan yar qorqorto waa asal ma maraya armin ku bitir gelin aad waa waayaha waxan waxan baa lacag baa nuusa 9 milyoon 9 milyoon ma lacag baa waan inaad lacag way tahay iyo wareysa oo qofka maxaa qaadataa iyo maxaa shaqaysaa iyo halkeed ka shaqeeyay oo ma shaqaysid waa shaqaya de 9 milyoon baa qaata ma barjuur ma barmo baa tan igi سكان ميل وان سيك وقت تكون ده هاي قد تكون بشارع قاطع لما مالك كيف قاطع ميسو نشين دي هي وين هذا قد تكون ما انت مالك قاطع ما لا يقاطع مدك تمام قبل ما لي صعب يقول وريا انا ما فاهمين قد تكون بشي ما قاطع ما فاهمين هل كده هو سابقه والبلبلين كين هذا لما يوصل سيدا وبلبل عيمانا bilbilada yameey kiyo la soo soo rajeeyaa miisaska aadka gidaha la wadaa lama roobay arkay ma hadaan keenay meelaha ay joogso oo shir geereenayo ugu ciyaal miis dadul fadhi baga gaga yaa aqal baa laga dhaxayni waaw wama hada ma hada ma hada ayuudo gabadh bi jin kalaan balay anu de waska fahmay ama oo jin keenay la dibna de wanaga qaban ma bay fadhiisa abi go sa jiga niki uu yaa jin ba kale yaa dadkan ma jin ba miisaysi buu yaa war waa isii weero waan qabanaa wala dibana wiya war bilbilada ila jikii isii kala ma kala garfay oo dadka digaa soo wada jogdogaareen iyo wada jogdogaareen waxa la fiiri jikii soo dhimatay ma farqa ka xinaayo baa waa bixii aadina basnaawa waa baa bixiyaa niki waa waa jamaa sadaan ka yimid salaama qowla janniki isagoo dadki ka yaaban oo dadkan ma jinbaan soo isii oo ka dhaqin kala waa isii dimahan digere dad jingalay war ka baxow anagu jinkan waa soo dhimanow asbarane fureer ah merci intee soo qaaday waa ma soo taay hadalada waxa ugu cilmad go'aanka ah hadalada haddii nu jinki yahay xaqiiqda yarati mar waxa adiga dhan ku soo qaana jinni haa u bigi war salaamo wariyaa meesha maxay keenay sidii buu ku soo dhaadan diga ay soo bulla jahe ah war adiga horta hay ma dibaato lama ku soo doono war inaa adeere dadka laga dhaxiyay dhaaba buu qadan dhex jago adu kaale faraad ina ka soo miska alle kaale ya laga laa problemu